kana caawa waxaanu ku sugannahay haddii aanu nahay bahda chief life magaalada Cali Sabiix ee gobolka Cali Sabiix. Sidaasi aad arkaysaan waxaa isugu yimiday dadweyne badan. Dadweynahaasi ayaa farxadooda iyo shucuurtooda muujinaya. Waxaa waaye si ballaaran dadweynahaasi aad la socotaan ugu soo baxeen xafladda 14 guurada markii dalka Jabuuti uu ka qaatay gumaystihii Faransiiska xornimadiisa. Haatan waxaa ka soo wareegtay 14 sannadood. haddii aanu nahay bahda chief life waxaanu habeenkan caawa idinka soo diyaarinaa magaalada Cali Sabiix sida looga xusay xuska 7-ka Juun ee 14 guurada markii dalka jamhuuriyadda Jabuuti uu xornimadiisa ka qaatay gumaystihii Faransiiska sannadkii 1977-kii 7-ka Juun oo ku beegan caawadan. Oh,